بسم الله الرحمن الرحيم وحنو مهنغي صحافة مدحة بنان شركة شرائد وحكو كومي حي دور قضب وشيدوين كوان وخلال هنو محوي ونسي دالك يددكو وحقاقي لحايين سيدا ودستور كتموريد سومالان وشيقي موادن كستا ونطا معنات قاضا ايو inuu ka hadli karo xaaladda dalka soo waliba ka eegaya dhinaca wanaagsan. Marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Soomaaliland, runtii waxay ku caano maashay nabadgelyo iyo amni ayay ku caano maashay iyo doorashooyin waxaad moodaa inay ka guureen waxyaaba fara badan oo imika ku xeeran wadamada geeska Afrika. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Jaararkeedana si wanaagsan bay ula dhaqanta, hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliya. Waxaad moodaa in xukuumado badan ay iska bedeleen dhinaca Soomaaliya. Marka laga soo qaado Cali Mahdi ilaa farmaajo, rag fara badan baa soo maray. Cabdiqaasim baa ka mid ahaa, Cabdillaahi Yuusuf baa ka mid ahaa, waxa ka mid ahaa Sheekh Shariif, waxaa ka mid ahaa ninka lagu yaal Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wareejiyay farmaajo. Waxaad moodaa farmaajo intaas oo dhan inuu ka duwan yahay oo raggii hore waxay ahaa rag waaweyn oo marka Soomaaliland loo eego muddo kara Soomaaliya loo eego oo may faragelin jirin mashaariicda horumarineed ee waddanka iyo dhaqaalaha ay Soomaaliland waafaqsan. Farmaajo ilaa maalintii uu waddanka yimid uu madaxweynaha noqday, wax kasta oo Soomaaliland oo horumara iyo meel ka soo horumar ka socday waa ashkatiyey caalamka. Intaasoo kun oo warqadood buu dhigay halkii la doonayay in Soomaaliya ka dejiyo oo meel wanaagsan ugu yimid. Waxaad moodaa in isugu geeyey awooddiisa wixii kaleba laaway xin iyo cuqudad uu u qabo ummadda reer Soomaaliland. Marka dad fara badan oo reer Soomaaliland waxaa iminka aad ka maqlaysaa iyagoo maxaa farmaajo loogu jawaabay, ama ay dhaliilayaan gudoodda madaxweynaha oo leeyihiin madaxweynaha gudoodiisa hadii goor farmaajo ku jirto. Farmaajo wuxuu soo farageliyay ilaa qamandidii ay WF qaybinaysay dadka masaakiinta siinaysay. Markuu safaaradihii la hadlay, caalamkii la hadlay, meel walba la hadlay, inkastoo aan dheg jalaq loo siin, laakiin waa nin ku mashquulsan inuu cadaawad u qabo meel aan waxba ka qaadi karin iyo cid aanu dhibaateyn karin, waa reer Soomaaliland. Farmaajo waa nin aan ku taagnayn caga adag. Soomaaliya wuxuu yimid inuu lacagta urursado, gurigii uu ku jiray baa madaafiic lagu garaacay, maskax iyo aragti iyo infiishad uu ku badbaadiyeena ma leh. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed ama maamul goboleedii kale ha noqdaan ama Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noqdee, ayuu isagu isidhi cadaawade. Waa nin waraaqaha uu qorayo iyo waxa uu ka sheekeynayaaba qof kastoo muwaadino Soomaaliyeed aanu gelin weeye. Marka ummadda reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa aqoonyahanka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa culimaadiinka waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna iska qabtaan, ummadda kalena ay ka qabtaan, oo dadka Soomaaliyeedna ay ka qabtaan, dadka reer Soomaaliland ay ka noqdaan, oo gurigoodu aanu noqon meel lagaga soo duulo ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto. Soomaaliland isbeddel baa imika ka socda. Xukuumad cusub baa timid, horana dadka reer Soomaaliland dad isbedelo soo sameeyey bay ahayd markii ay noqoto xididdii
jiimkiisii aad qayb laxaadle bay ka qaateen. waxaa loo baahnaa markaa isbedelka inay ka faa'iideeyeen. waxaad moodaa in isbedeladaas oo dhan ay inaga khasaareen. waxaa loo baahan yahay dadka reer Soomaaliland ilaa 60kiibay dulmanaayeen. ilaa 60kiibay musuqmaasuq jiray. waxaa loo baahan yahay kuwii ayagu dhaleen isbedeladii ay dhaleen ee geeska ee ka wada dambeeyey curtay ayaa midho dhalay. waxaa loo baahan yahay isbedelkii Soomaaliland ay ku ballan qaaday in lagaga dhabeeyo oo madaxweynaha fursad loo siiyo uu isbedelka ku wado. isbedel baanu u doonaynaa tallaabo kastoo dhinaca wanaagsan loo qaadanayo ergaanu ka gelaynaa. haddii la yaa dhulkii dowladda ka baxa, garoomadii ka baxa, cisbitaaladii ka baxa, khayriyadihii ka baxa, iskuulladii ka baxa, culimmadii baa imanaysa oo aqoon-yahankiibaa imanaya oo salaadiintiibaa imanaysa oo haweenkiibaa imanaya. madaxweynihii u tegey olemeeya halkaaga madaxweyne ka daa. isbedelna waanu doonaynaa iyo wanaag baanu doonaynaa. dhakhtarkii iyo khayriyadii iyo airportkii oo layidhi waar ka baxana waa dawal la difaacaya. marka haddaa sidaa isku qabanaysa wanaagna waanu kaa doonaynaa. marka wanaagii la qaadana waa la hor istaagaya, qabyaalad ba iyo interest baa la siisanaya. waxaan leenahay madaxweyne waddankani wuu aasmay, musuqmaasuq baa aastay, qabyaalad baa aastay. soo fag, cid allaale cid aad u joojinaana ma jirto. kitaab baad ku dhaaratay. dalku waa inuu hore u socdaa ama waa in musuqa la waayay ama waa in adiga lagu waayaaba. laakiin qofku waa inuu sharaf kaga tagaayo waxyaabo fara badan oo lagu dhici waayay baad ku dhiirata. waxaan leenahay bulshada reer Soomaaliland haddaydan wanaagga taageerayn ama aydan wax ka qabanayn dee sideeba wax u qabsoomayaan. wax wanaagsan noo qabo, madaarka dadka ka kici, haddana habeenkii baa loo dusaya, dhakhtarkii weynaa baa haddana waa loo dusaya. warde wuxuu isma qabana waa inuu calool nadiifa iyo caqliyad la imanaa. Soomaaliland way wada deeqaysaa. waa marka kitaabka lagu maamulay iyo wanaagga lagu maamulaabay Soomaaliland Soomaaliland noqonaysa. laakiin haddii qabyaaladii nijcareysu maamulo dee ma deeqayso. khayraadka Soomaaliland ku dugani wuu ina deeqayaa. waatan maanta arrimaheennii guduhu way wanaagsan nabadgelyo wax dhibaato jirtaama jirto. haddii dee nabadgelyada laga faa'iideyn waayo ilaahay bayna kuma keena dee xumaan baa iman kartaa. marka siyaasaddeenna arrimaha guduhu markay wanaagsanaato teena dibadduna way wanaagsanaanaysa. dadku jaarkaaga marka la heshiiso dee waxaa imanaya jaarka maalgashigii baa imanaya. marka DP World kuu timaado imaaraadkii baa kuu yimid. shirkad waliba markay kuu timaado waxba dadkayaan loona ictiraaf. ictiraafku waa adigoo nabadgelyo sameeya ilaa iminka Taiwan dee ictiraaf ma haysto. waxaan leenahay oo nin walooba musuqmaasuqii ka toobad keen oo qabyaaladda ka toobad keen oo ragga waaweyn waxaan leenahay awlaadiina wax wanaagsan u sameeya oo wixii wanaagsan ee uu madaxweynuhu qabto ku taageera. waxaan filayaa madaxweynahan dad fara badan buu iminka waraystay, hadday qabaa'il tahay, salaadiin tahay, hadday aqoon tahay, ilaa maalintii loogu dhawaaqay dadka uu wareysanayo. yacni energy-gu geliyay iyo kalsoonidu, yacni energy fara badan buu geliyay inuu xaaladda dalka iyo dadka ogaado. madaxweynaha interes ha ula tegina, baabuur ha iibi ha ula tegina, dhulisiya ha ula tegina. meeshuun inaad iska fadhido haddii lagu magacaabo 20 sano taa halkaasumaan fadhiya waxba ha qabanay nin walooba haddaan waxba qaban karayn. waxaan leenahay madaxweynaha wanaagad samaysa ilaahay baa ku garab istaagaye. adigu wanaagaa aad samaynayso samee waxyaaba wax fara badan oo xun oo dee la 100 sano isbahaysila way jiraane, bal dee taxadirkuna wuu wanaagsan yahay haddaad mar lama wada dhisi karo Rooma. laakiin waxa weeye isbedelku waa inuu ka muuqdaa waxyaabihii aynu dadka dheerayn, isu taraasulkii bulshada oo kooban baynu nahay. jamhuuriyadda Soomaaliya waa wax aad u kooban, khayraadka ku duugana waa badan yahay. ilaa 60kii dadka rajooyinkii loo abuuray waa in iminka la helaa. waxay naga hortaagan ma jirto. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.